iyadoo guud ahaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland saaka muwaadiniintu u dareereen doorashada madaxtooyada Soomaaliland ayaa shacabka ku nool gobolka Salaad waxa saaka Salaad safaf dhaadheer ugu jireen sidii qof walba ugu codan lahaa musharax uu doonayo doorashada codbixinta ayaa ku bilaabatay guud ahaan gobolka Salaad jawi nabadgelya dadweynaha ayaa iyaguna sidoo kale ku faraxsanaa doorashada ay maanta u taagan yihiin wasiirka dib u dejinta Soomaaliland jeneraal Arsi Ciid Reegal iyo wasiirka dowladda waxbarashada Soomaaliland maxamed xaaji aadan cilmi ayaa kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee ka socota codbixintu waxaana mas-uuliyiintana kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay doorashadu ku bilaabantay jawi nabadgelyo ah guud ahaanba gobolka Saraar 13kii bishii 12aad 2017ka waxaanu ku soo gaarnay gobolka Saraar degmada Caynaba waa maalintii sida loo yahayba jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland dhamaanteed ay u dareertay doorashada halkan aan ku sugannahay anagu ee ah gobolka Saraar si nabadgelyo ah bay uga socotaa saaka toddobaadii ayay bilaabantay inkastoo gobolka iyo gobol aad iyo aad u ballaaran oo sanduuqa hadda noogu fog uu noo jiro 190 kilomitir inta aanu ka warhayno dhammaanteed intaanu soo marray iyo intaanu uraysanayba nabadgelyadu si wanaagsan bay u socotaa waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah ku dhammaato oo xor iyo xalaal ah taasoo qaranku iyo shacabkiisu way in badan sugayay ee maantana Ilaahay si nabadgelyo ah inuu gaarsiiyay inay si nabadgelyo ah ku dhammaato sidaasay jawiguna aad iyo aad buu wanaagsan yahay safafku aad iyo aad bay u dhaadheer yihiin dadkuna si wanaagsan buu ugu soo baxay inuu doorashadiisa ka qayb galo waxa weeye sidaa daraaddeed wax walba saacadda aynu joogno aad iyo aad bay wanaagsan yihiin waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo xor iyo xalaal ah ay ku dhammaato salaan cilmi siciid salaan kiiko wararka Star TV.